maalmihii ugu dambeeyay dagaalo aada u xoogan ayay waxay ka socdaan dhanka lagu magacaabo jabaliya iyo shujaaciya halkaas oo noqotay jaxiimadii gumaystaha isra'il ciidankooda qaar badan oo kamid a i taangiyadooda ay ku baabaeen maalmihii ugu dambeysa halkaas waxay noqotay meelihii ugu darnaa ee dagaalo aada u xoogan ay isaga hor yimaadaan gumaystaha israail iyo xamaas welibana duqeymo ay sii dheeryihiin ciidamada gumaystaha isra'iil ay ka geysanayaan dhanka hawada iyo dhanka badda xamaas marka iyaguna jilbaha iyo dhulka ay ku xirteen si markaasi aysan u dhaqaaqin dagaalo aada u xooganna ayaa halkaasi ka socda dhanka koonfureed markaan fiirino gaar ahaan dhanka kaniyuunis sidaad la socotaan khaniyuunis waxaa ka socda dagaal aada u xooggan shantii maalmood ee ugu dambeysay ciidamada gumaystaha israa'el wax horumar badan maysan ka samayn goobihii ay ka soo galeen ee ah alqharaara taangiyadooda halkaas ayay taagan yihiin maadaama xamaas ay markaasi ay jilbaha dhulka u dhigteen si aysan usoo dhaqaaqin gumaystaha israa'eil halkaas marka waxaa ka socdaa dagaal aada u xooggan oo maanta aan idila hadlayo xitaa sida al-jazeira ay soo qortay waa markii ugu horeysay tan iyo labada kun iyo lixda gumaystaha israa'iil ay adeegsadaan diyaaradaha loo yaqaana lojistiga ee hubka kor uga soo tuuraya ciidankooda waxay maanta loosoo tuuray ciidamada gumaystaa ral hubka ayaa waa logasoo tuura diyaarado looga soo ruda simarkaas a dulka ug aatan taawaxa sababta leya markii xamas <muchas> ay dhuunta ugaleen gumayta ra oo ruba ilaku ruda qalbiyadooda cabsi ilakurda midki dhaaaaba madax ayaalaga tgan idarbliyagooaaameel marahaaag dhuaarka si taa ay ugu fogaaanwaamaragoaansan hubka in looga soo tuuro xagga cirka oo diyaarada ay usoo tuuraan iyagoo cabsi ka qaba ururka xamaas pues, iyo dagaalyahanada kale e ka dagaalamaya dhanka qanynis waana markii ugu horeysa taio aada uniyoid markii dagaalkii ay ku qaadeen lubnaan sidaasoo kale a sameeyeen horey waxaad u ogeedeen inay xafaayado xiranayeen laakiin hadda taangiyada dhexdooda ayy tubooyin kasoo taagteen halkaas aya kasoo kaadinayaan cabsi ilaaha guride nimankii marka wwaxa hadda ay gaareen in taangiyadooda ama gawaaridooda a hubka ay kusoo qaadan jireen inay joojiyaan marka nimankii cabsi ayaa ilaahay ku abuuray gawaaridoodii hubka ukala daabuli jiray oo u kala gooshi jiray dhanka eqan yunisee dhanka isral hadda way joojiyeen maadaama ay ogaadeen dhulka looga soo baxayo daarihii burburay looga soo baxayo sidii aada maalin dhexdaas aad arkayseen kaamirooyin ayaa waxaa laga soo saaraya daara burburay dhulka hoosi sida taxriigo kale go-aan ayay gaareen dhanka qan yuni a ka gaareen ogow xitaa dhanka waqooyiga dagaale aad u culus a ka socdeen ma ysan dalban in markaas hubka looga keeno dhanka cera o diyaarada usoo tuuraan laakiin halkan waxay taagan yihiin ilaaoyaa dib idin celsho oo madaxdiinii sida benyamin netanyahu iyo yo galan iyo ben gavir idinku yiaahdo dib usoo gurta halkaasa ciidamada gumaystaa iral taaganyihiin gidaar walba ayay isku dhakinayaan oo xitaa gidaarada ay ka baqayaan dhulkaa ka baqayaan waxa gaareen marka hub ka anolaga soo tuuragga cirk masoo daa arnhubmasoo doona arda adn agaaa culaaocdwaaisku dayn ciidamada gumaysta dana ra meel lg magacaabsoa in kasoo daa agiraooal dagaalahanada ama ayaa halkaas <muchos> heegan ku noqday oo markaiska caabin xoogan kala hortagay gumaystaha israel qorshahoodu wuxuu yahay r dhankan suufe ay kasoo dhaqaaqeen qorshahoodu wuxuu yahay inay dhanka rafax ay kasoo galaan oo markaasi ciidamada dhanka alqaraara hore u taagnaa iyo kuwaan ay ku kulmaan dhanka wadada alrashiidiya ee badda saaran iyagoo markaasi doonaya guud ahaan inay markaas ogilshaan ama ay hareereeyaan qan yunis gaar ahaan dhanka bariga ee hadda dagaalada culus ay ka socdaan oo hadda shantii maalmood ay isku dayeen ina wax horumar a ka sameeyaan ay ka sameyn waayeen ciidamada gumaystaha israael marka qan yunis waxaa la dhihi karaa jaxiimadii iyo zamhariiradii ugu darnayd ay kala kulmayaan waa meel aysan ku kaadi karin ay ku saxroon karin aysan markaasi aysan raashin ku cuni karin meel walba looga soo baxayo waxayba ugu darnaataba meeshii waqooyiga ahayd oo laba bilood iyo wadartood ay ka dagaalamayeen halkan maadaama ay tahay goobtii madaxda ururka xamaas aymaraegnutahay sidaastaha meel straatiiji a magaaladii labaad ee ugu weyned magaalada haza meela busnesa aada ugu socdo xuduuda rafax aada ugu dhow meea jab aad u xoogan ay marar kala duwan markaasa kala kulmeen ciidamada gumaystaaragaa ahaancidamaa gumaystarqn ay kasoo galeen iyagoo markaas soo jibshay dhanka soofa kasoo dhaqaaqay aa una ksadaad la socotaan dagaal aada u xooganay halkaas ka dhacay qaar kamida ciidankooda ayaa markaasi halkaas looga qabsaday oo ilaa a hadda la hayaa ciidamadaas ila hadda ayaa laga haya marka cabsi ayaa marka ka jirta dhanka qan uni madaxdooda waxay taagan yihiin ninkii netanyahu ayay ku dhagan yihiin sababta dagaalka aan usii wadno noo caddee isagana yani dah gadaashiis ayuu isku qarinayaa aar ooau aar ooayaana laga dilay iyo wax lamid ay weli ku anduconayaa laakiin iyagii ayaa isku dhegan ciidankoodii ayaa soo cabanaya oo taagan meel aan ku saxaroono ma haysano meel aan ku kaadino ma haysano meelaan raashin ku cunno ma haysano meelaanmadaxii kor uma dhaqaaji karno marka ciidankii ayaa cabasho kasoo yeeraysaa qaarkood ku dhexwaashaba meesha hada ma ahan a idiin sheegayno waa war rasmi ah xitaa aad ka heli kartaan websiteka ay leeyihiin gumaystaha ciidamada israeil websiteyadooda sida warbaahinta kan lagu magacaabo janalka lagu magacaabo janalka laba iyo toban midka seddex iyo toban ay leeyihiin xamaas ilaa iyo hadda oo laba bilood iyo wadartood ay dagaalamayaan wax isbedel ah ma jiraan oo ma daciifin uwliaada oo sii emrka dagaalka meelaha ugu daran hada ka sodadhana wqooyiga waa dhanka jabalia ocidamada gumaystaar isku dayaan ina xoog ku jiraan laakinhalkaa a ka socotiska caabin a a sidaa alhaka shujaaci taangiyadooda ciidamadooda dronsyada wax walba ayaa isugu tagay lakin wawa ka adi laahanyad aa dha marnmarkaaiji aala cad waagoaansan iyadoo aanan congaresska maraykanka la wargelin in isral hub laga iibiyo taas oo hareer marsan sharciga wadanka marakanka harciga maraanawuxuu abaa haddii hub la iibinayo ama wax la samaynayo aqalka cad waa inuu mashruucaas ama shuruucdaas uu marsiiya congaresska marka biden wuxuu ka cabsanaya kongaresska inuu diido in wax hub laga iibiyo ira ama hub la siiyo oo hadda waxay go'aansadeen iyadoo aanan shuruucdaas la marsiinin in markaasi israel hub laga iibiyo arintaasi oo markaasi jibinaysa sharciga ama shuruucda utaalla aqalka cad iyo ogrk ina allah wixii kaloo soo kordhana barnaamijyada kale xiga ayaan halkaan idinkula wadaagi doonaa walaalkiena xasan cismaan waad ku mahsantihiin dhammaan asxaabta janalk ku xiran sidaad ii taageerteen iyo sidaaad barnaamijyadeeda udaawanaysaan lasii wadaag asaabtada kale وحن الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورح حقيقة بريق دحي بريق فوق فلن قين تدعدوينك مال لحق ورن إذا عدبوا لحبي كدقوا وهلكها